الرحمن الرحيم وغورين إلهي با مهد له وحن جوغنا جيد ديبلي حرونت بيسار كا عاسمد دا أو كاترسان دقمد دار سلام رونتي وحن دوني ينا سور دوويو وغورين مسولين تا وحوي كالدوان إهالكن جوغا دمان تيسي قود بان دي سلام إيا سيدو كالي وحن سور دوويني يا عيارتوي دي كالدوان حلقة قبل كامرودي جيح يسوغو جرا كوبادة عقتا كوبادة كوليغا إيا ورادادا iyo macallimiintooda iyagana waxaan la yeey ku soo dhawaada degmadii Dar es Salaam xaruntii biyosaarka ee Geedeble ee runtii xaruntan biyosaarka ee Geedeble waa meel taariikh weyn ku leh guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Geedeble waxa kamid tahay meelahi waqtiyadii aynu dagaal ku jirnay waxa weey sida aadka loogu baxay meeshan waxay naga mudantay inay xusuus gaar ah inoo yeelato marka labaad waa halbowlihii waxa weey caasimada biyaha laga waraabinay ee runtii iyaduna farxad gaar ah leedahay inaad ku soo dhaweyno mar labaad iyo mar saddexaad sidoo kale waxa halkan ku yaala xawaalo aad u tiro badan oo ka mid ah waxa weeye mujaahidiintii SNM ee waxa weeye xornimadan iyo wanaagan maanta aynu haysano waxa weeye aasaaska u ahayd rag badan oo waxa weeyaan qiimeyn ugu lahaa halkan ku jira iyaga laftigoodana waxaynu maraynaa faatixada in Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo maadaama ay yihiin kuwa waxa weeye madaxyadoodii aan maanta ku dul ciyaarayno ee inoo suurtageliyay inaan xornimada iyo gobinimada waxa weey maanta ku ciyaarno iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariis janna ka waraabiyo waxa kale oo aan jecelahay maadaama gobolka Maroodi Jeex uu ka kooban yahay waxa weey ciyaartoy kala duwan oo leh kubadii cagta iyo kubadii kolayga iyo oradadiiba inaan noqon munaasabadan halkan aan isugu nimid maadaama mas'uuliyiin badan joogaan in intoo halkan waxa weey cunto lagu cuno in la iska noqdo waxaan jecelnahay oo intaasoo mas'uul maanta aanu banaanka ugu soo saarnay waxa weey sidii ballanqaad rasmi ah waxa weey ciyaartoyda kala duwan ee gobolka u ciyaarisa ay u heli lahaayeen muhiimadu maaha waxa weey waxa lagu ciyaaraya wax loo ballanqaado waxay waajib ku tahay cid kasta oo danaynaysa waxa weey ciyaaraha kala duwan si loo dhiirigeliyo waxa weey dhalinyarta quruxda badan ee waxa weey sida quruxda badan la waliba u soo badisay walow qolada kubadda cagta maalin waxa weeye yar nitaaqa ku dhacdayo aanan jecelayn maalintana waxa weeye ciyaarta in la naga badiyo runtii waxaan jecelay maalmaha dambe waxa weeye in halka aynu maanta soo gaadhnay iyo meel ka wanaagsan aynu gaadhno ilaa iyo koobka aynu ka qaadino waxa munaasabadan aanay la'aantood waxa weeye suurta gasheen waxa weeye maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo runtii aad ugu mahadnaqayo sida wanaagsan ee hawsha intii aan ku jirnay uu noogala qayb qaatay sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa barasaab ku xigeenka gobolka Maroodi Jeex Qadar Baaruud oo isaguna lafdhabartii ugu weynayd ee hawshan waxa weeye soo qaba qaabisay sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo inaga maqan maayarkii caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydi Soolteelko oo isaguna ahaa raggii waxa weeye abaabulka ugu badan hawshan ka galay oo isaguna maanta hawl gaara ku maqan oo isagara waxa weeye mahadnaq ballaaran aynu halkan uga dirayno fariintan aan ugu doonayo waxa weeye inaan halkan ciyaartooda ugu diray waxa weeye kubaduhu waxa isaguna jooga maayir ku xigeenka caasimada oo kulli amaanta iyo wanaaga maayirkiisa isagu baa qaadi doona fariintan inaga gaarsiin doona waxaan jecelahay inaan anigu ka shaqsi ahaan waxa weeye inaan ballanqaad waxa weeye halkan uga sameeyo dhalinyarada waxa weeye kala duwan waxa weeye ciyaaraysa waliba ciyaaruhu way kala adagiin waxa weeyaan ciyaarta kubadda cagtu way ka adagtay ciyaaraha kale waxaan arkaynaa gobolka Maroodi Jeex xulka kubadda kolayga inaan cid waxa weeye ku soo dhaweeyaan jirin iyagu waxa filaya dhirigelin badan uma baahna kuwa u baahan in aad loo dhirigeliyo waxa weeyaan waa kubadda cagta oo lagu soo dhawaaday waxa weeye kalsooni badan baan ku qabnaa qolada kubadda kolayga maadaama aynu daawanay ciyaarihii sida fiican ay u ciyaareen waxaan ku kalsoonahay boqolkiiba boqol waxa weeyaan sida ugu quruxda sidii quruxda badnayd waxa weeyaan ay u ciyaareen waxaan anagu ballan qaadayaa waxaan kubadda cagta haday saddex ciyaarood baan filayaa sideed dhamaadkii iyo afar dhamaadkii iyo ciyaartii finalka kulli ciyaar kasta waxay leedahay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo man of the match ciyaartoyga halbowlaha waa waxa weeye ciyaarta la ciyaarayo waxaan u ballan qaadayaa ciyaar kasta oo labada ka soo horeysa koobka ciyaartoyga ku guuleysta man of the matchka inaan $300 aan siin doono anigu shaqsi ahaan haddii la yidhaahdo maalintaynu gaadhno finalkana ciyaartoyga waxa way ku guuleystaa main of the matchka xulka gobolka Maroodi Jeex waxaan u ballan qaadayaa inaan $600 aan siin doonaan shaqsi ahaan
waxaan filayaa masuuliyiinta kale ee faraha badan leh halkan joogtana ee deewa halkii ugu hooseysay halkaas waxa dhiman rag badan oo wax weeyaan arkayo iyagana waxaan filayaa hadii la dhaado ee kooxii kala hadhay kubadii kolayga hadhay oo radadii ba hadhay ee barbarkay ka baxdaa oo bakay la qalay.